kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. waa habeenimo talaado ay sii baxayso. waxaa la sugayaa Arbaco taariikhdu ay ku beegan tahay 19 bisha May sanadka 2026. soo dhawaada qodobada aan tibintan labaad idinkugu soo tibin doono waxaa ka mid noqon doona maxaa ku dhacay maanta jasiiradda Qasham la yiraahdo halkaas oo dagaal culus uu ka dhacay. haddaba maxay ay yihiin dagaalkaasi iyo sidoo kaleeto waxa halkaasi laga maqlay ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona. madaxweyne Donald Trump markan waxa uu ka shaqeynayaa la leeyahay sidii howlgal military oo ugu qaadi lahaa dawladda dalkaasi Iran. maxaa haddaba ka soo kordhay xiisadda ka soo korortay u dhaxaysa Mareykanka iyo sidoo kale Iran ayaa qayb ka noqon doona. gantaalo cusub ayay Iran mar kale soo saartay. halkee lagu soo saaray gantaaladaasi halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. akhyaartana daawanaysaay haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheer gareeya muuqaalka la gareeya si uu meel dheer u gaaro. idinna waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. soo dhawaada saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan ayaan idin leeyahay. waxaa la leeyahay jasiiradda Qasham ayaa maanta waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn kuwaas oo inta badan laga maqlay jasiiraddaasi. jasiiraddan waxay u dhowdahay marinka Hormuz oo aad iyo aad dagaalkiisu lisku haysto, iyadoona la leeyahay in halkaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn. jasiiradda Qasham Islaan ee dalka Iran waxaa laga maqlay qaraxyo xoogan taasoo cabsi badan ku abuurtay maadaama xiisadda gobolka ay aad u kacsan tahay waqti xaadirkan. warbaahinta Iran sida Mehra iyo Tasnim ayaa xaqiijiyay in qaraxyadan la maqlay balse marka hore lama shaacin sababta rasmiga ah. haddaba maxaa jira? wararka ay sheegayaan diyaarado drone ah ayaa lagu arkay hawada Qashim. nidaamka difaacyada cirka ayaa la howlgeliyay isla markaana dad badan ayaa u maleynayay in weeraro cusub ay bilowdeen. waxaana halkaasi laga maqlayaa la leeyahay qaraxyo, laakiin waxay ahaayeen howlgelin lagu sameynayay nidaamka difaaca. laakiin wararkii ugu dambeeyay ka soo baxaya Reuters waxay sheegayaan in qaraxyadan intooda badan ay ka dhasheen qarxinta rasaas iyo hub aan qarxin oo ay ciidamada Iran ay burburinayeen kadib dagaaladii iyo weeraradii hore halkaasi ka dhacay. si kastaba ha ahaatee gobolkan waa mid aad iyo aad xasaasi u ah oo ku dhow marinbiyoodka Hormuz, waxaana horey dhowr jeer ugu dhacay iska horimaadyo iyo weeraro la xiriira xiisadda u dhaxaysa Iran iyo Mareykanka. marka hadda lama xaqiijin karo in weerar waaweyn uu bilaaban karo maadaama madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu wacad ku maray in gebi ahaanba uu burburin doono dawladda dalkaasi Iran. waxaa la leeyahay telefishin ka soo baxa gudaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu shaaciyay in haatan Mareykanka uu u diyaar garoobi doono howlgal military oo ku qaadayo dawladda dalkaasi Iraaniyiinta. warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in Donald Trump lagu soo waramayo in qorshihiisa ugu weyn ee haatan uu yahay howlgal military oo ka dhan ah inuu ku qaado dawladda dalkaasi Iran. waxaana sidoo kale soconaya abaabul ciidan oo ay wadaan militariga Mareykanka iyo sidoo kale Israel, iyadoona saacadihii u dambeeyay gudaha Israel la geenayay hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa oo Israa'iiliyiina oo ku soo qulqulaya dhinacaas iyo sidoo kale bariga dhexe. xiisaddu halkaas ayay taagan tahay iyadoo sidoo kale marba marka ka dambaysa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku shareerayso, taasoo ka dhigan in dawladda dalkaasi Mareykanka ay isku diyaarinayso duulaan kale oo ay kaga hortagayso dawladda dalkaasi Mareykanka. khubaradu waxa ay ka digayaan in xiisaddan haddii ay sii weynaato ay noqon karto mid dhibaato ku noqonaysa bariga dhexe, xilli la leeyahay Mareykanka khasaare kale ayuu markan lubaha la gali karaa. dawladda Mareykanka waxaa la leeyahay waxay aad iyo aad uga fikiraysaa sidoo kalena ay ogaanaysaa qiimaha ku bixi kara dagaalkan maadaama madaxweynaha dalka Mareykanka uu dulqaadkii ka dhamaaday shuruud walbana uu soo gudbiyo Iran ay diidayso. wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in dawladda dalkaasi Iran haatan ay isku diyaarinayso in ay soo saarato gantaaladeeda cusub kuwaas oo kaga hortagaya dawladda dalkaasi Mareykanka. haddaba gantaaladan halkee ayaa lagu soo bandhigay? wararka ka soo baxaya gobolka Isfahan ayaa sheegaya in dawladda Iran ay halkaasi ku soo bandhigtay gantaalo cusub iyo qalab military oo casri ah xilli xiisadda bariga dhexe ay weli kacsan tahay. Isfahan waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay
xarun weyn oo lagu sameeyo laguna keediyo gantaalada Iran. warbixino kala duwan ayaa tilmaamaya in Iran ay sii wadayso horumarinta gantaalada ridada dheer iyo kuwa blastikada kuwaas oo qaarkood gaari kara masaafo dhan 200 oo kiiloomitir ama in ka badan. gantaalada cusub waxaa ka mid ah gantaalo loo yaqaano Khaybar, gantaalada Qassam Basir iyo Iran oo hore u sheegtay in ay leeyihiin awood sare oo nidaamka hagidda difaaca. sidoo kale warar kale oo la xiriirinaya ayaa sheegaya in gobolkani uu muujinayo isfahanka dhowr jeer oo bartilmaameedyo u noqday weerar la xiriirinayo dagaalka Iran iyo xulafada reer galbeedka. sidoo kale waxaa soo baxaysa in dawladda dalkaasi Iran haatan ay ku sii hormari doonto awoodeeda dhinaca nukliyeerka. marba marka ka dambaysa bariga dhexe xiisad hor leh ayuu lugaha la sii gelayaa, waxaana wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu haatan ka shaqeynayo sidii degdeg loo weerari lahaa dawladda dalkaasi Iiraaniyiinta. xaaladda halkaas ayay maraysaa. qubaradu waa ay ka digaysaa in mar kale weerar lagu hoobto uu ka dhaco gudaha Iran xilli aan ognahay in Iiraaniyiintu dhibaatadii ugu weyneed ay kala kulmeen weeraradii 28 Febraayo ka dhacay gudaha magaalada Tehran, halkaas oo duqeymo cirka ah Mareykanka iyo Israel ay ka geysteen. laakiin hadda qorshaha madaxweyne Trump iyo xulafadiisana waxa ay yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo lagu qaado dawladda dalkaasi Iiraaniyiinta iyo in Iran ay ka hortagto weeraradaasi, halka xulafada kale ee aadka ugu dhow Mareykanka ay ka digayaan in arrintaasi uusan ku degdegin. horey madaxweynaha dalkaasi Iran Mas'uud Pezeshkian waxa uu ku waramay dhibaato kasta oo Mareykanka uu halkaasi ka geysto waxay noqon doontaa mid iyada ku noqota, sababtoo ah inagu shuruuc kasta waynu ilaalinaynaa, dhibaato kastana waynu u dulqaadan karnaa, laakiin uma dulqaadanayno ayuu yiri in annaga sharafkeena iyo cizigeena lagu soo xadgudbo. iyadoona wadamada ugu quwadda weyn ee caalamkuna ay haatan Mareykanka u sheegayaan in uusan weerarka bilaabin maanta, biri ama saacadaha soo socda. goorta ugu dambaysa ee la bilaabi doono ayaase laga dhowr sugayaa Mareykanka iyo xulafadiisa. waxaana xusid mudan in Iiraaniyiintu diyaar garow adag ay galeen, gantaaladooda ay rakibteen, sidoo kalena ay leeyihiin Mareykanka iyo Israel wax alla waxaad haysaan keena. marka tala faraha waa ka baxday. Bakistan dhexdhexaadinteedii halkaas ayay ku sii damtay oo dhexdhexaadin kale ma jirto. Mareykanka dulqaadkii waa ka dhamaaday, hub casri ah ayay Iran soo saaratay, Israel heegan ayay gelisay. haddana waxaa la leeyahay gobolka Isfahan oo ah gobolka ugu weyn ee gantaaladana waxaa markan ka soconaya la leeyahay qabanqaabadii ugu dambeysay iyo diyaar garowgii ugu dambeeyay. akhyaartana daawanaysa waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. tubinteena labaad halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheer gareeya muuqaalka la gareeya si uu meel dheer u gaaro. mahadsanidin ayaan idin leeyahay.